waa dagaal culus oo maanta ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Koox macaawis leeyahay ayaa waxay weerar ku soo qaadeen magaalada Jowhar qaybo ka mid ah, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka oo aad u qaraaraa ayaa waxaa la sheegay in ku barakacaan dad aad u fara badan oo la daalaa-dhacay qaarkood fatahaadda webiga Shabeelle, waxayna miciin badan inay gaaraan qaybo ka mid ah duleedka magaalada Jowhar si naftooda ay u badbaadiyaan. Weerarkan oo ay soo qaadeen dibli hubeysan oo macaawis leeyahay in muddo ku sugnaa qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ku dhintay wiil lagu magacaabay Cali Axmed Goodaad oo sidoo kale loo yaqaano Cali Madoobe kala mid ahaa mas'uuliyiinta madaxtooyada Hirshabelle si gaaran u ahaa ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Sidoo kale waxaa dhaawac uu soo gaaray Ciise Nuur oo ka mid ah shaqaalaha barakoolka madaxtooyada Hirshabelle si weyn looga yaqaan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Waxaa kaloo jiray khasaare soo kala gaaray labada dhinac inkastoo aan si rasmi loo hayn khasaare rasmi ah ka dhashay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Dagaalka u dhaxeeya ciidamada booliiska Hirshabelle iyo macaawisleeda ayaa ka dhacay dhinaca galbeed ee magaalada Jowhar, waxaana dadka magaalada Jowhar in muddo la daalaa-dhacayeen fatahaadda webiga, waxaana maanta loogu diray dagaal culus kadib markay weerar soo qaadeen koox macaawis leeyahay oo la sheegay in laga xiray horjoogahoodii isla markaana uu ku xiray magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Horjoogahan oo macaawis-leeda madax u ahaa ayaa waxay noo sheegeen saraakiisha Hirshabelle in loo xiray in isbaaro ay dhigteen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, kadibna mas'uuliyiinta Hirshabelle ay dalbadeen in la soo xiro. Xaaladda goobii maanta lagu dagaalamay ayaa iminka degan, waxaana weli socota cabsi ay qabaan dadka deegaanka inkastoo goobtii lagu dagaalamay ee dadka ku sugnaa ay isaga barakaceen.